kulankani oo ahaa mid ballaaran oo ka qabsoomay magaalada Burco ayaa ahaa mid lagaga doodayay isla markaasna bulshada lagaga wacyigelinayay 16 cisho ee loo asteeyay dardargelinta tacadiyada loo geysto caruurta dumarka iyo waliba dadka taagta daran waxaana kulankani oo ahaa mid kulmiyay bulshada qaybihiisa kala duwan ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer madaxda ururka kalkaaliyaasha caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Togdheer iyo waliba mas'uuliyiin aad u tiro badan ugu horeynba waxa kulankaasi sharaxaad ka bixiyay Sagal Yuusuf Ibrahim Sagal Gobaad iyo Nuur oo kamid ah mas'uuliyiinta ururka kalkaaliyaasha caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Togdheer waxaana si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda uu guud ahaanba uu kulankan u leeyahay bulshada gobolka Togdheer maanta inay nala qayb qaataan maalintan ballaaran een ka hadlayno tacadiga loo geysto dadka taagta daran haweenka kaliya maahan ee waa dadka taagta daran qof kasta oo aan waxba iska dhicin karin qof kasta oo aan hadli karin oo voiceless sababta inuu isugu nimi baa inaynu isbaraarujino maadaama aynu ku jirno maalmihii loo qorsheeyay ama loo qoondeeyay inaynu ka hadalno tacadiyada loo geysto dadka taagta daran siiba haweenka sanadadan ugu dambeeyay waxaynu arkaynay oo marxaati ka ahayn tacadiyada loo geysto haweenka awal hore waa la kubsan jiray waa guur baa lagu qasbi jiray shaqo gelinteeda ama sida inuu shaqo u helaysay baa tacadi ay kala kulmi jirtay laakiin hadda waxa soo baxay kubso oo kow kaga sii laakiin maanta waxaan rabnaa inaynu fariin u qaadno kuwa banaanka jooga muqaaxiyaha jooga kabadhada jooga suuqyada jooga ee tacadiyadan iyo inta ka badanba sameeya maanta waxaan rabnaa inaynu fariintan qaadaynaa ay noqoto mid cad kulli tacadigu iska badan yahay nin waliba inan buu la dhashay inan buu dhalayaa inan buu gursanayaa inan baa dhashay marka in la ilaaliyo inan walba sharafteeda in la ilaaliyo waa qof mas'uuliyad inaga ayna wada saaran maaha mas'uuliyad qof kaliya saaran ragga in xunna way jirtaa in wanaagsan way jirtaa dumarka in xunna way jirtaa in wanaagsan way jirtaa laakiin inagu waxaynu wada baahannahay dad wanaagsan ee wada helo si aan dad wanaagsan wada helo waxa fiican inteena halkan joogta iyo inta kale xaafadda naga maqbay inaynu gaarsiino fariinta tacadiga isla markaa qof kasta gurigiisa waxa ka dhacaya horta ku baraarugsanaado kadib dariska u gudbo kadibna bulshada u gaaro volunteer baynu nahay يا كل جن مسؤولين بيننا كل جن وحين سارن حل كائن سارن إن ندين عقصة وده شيء سنة وهالكنو خمر كو أرجنا هالكنو قاد كو أرجنا هالكنو كو أرجنا حشيشة هالكنو كو أرجنا وحلا كرنا يبا إن قبلنا وجينا الدولة ده أيه حق ولا نهاي إن أنتوا على كفصانية مركلا كفصلا سيدي لا دون الله قالوا شركة إلى تشرشروا أيابا حتى ما إمك واحد إنه صاق شيء النفط بلا جتها أنت اللي بحوق بدي هاي بتعدي قهرت كلها أما عرورة هاتو أما هوينها هاتو أما الرجع قارب ده كلها وحنو يسوون بينا إنه كهذا الله 16 days activism لحية طبعا عشوا ولا دردر جليو والله جهاد له تعديجه dumarka iyo caruurta runtii dad islaam ayaynu nahayo mar walbana waxa la doonayaa inaynu ummadaha kale ugu horeyno dadka la dhibayaana waa dad walaalihiina waa dad hooyooyinkiina waa dad ehelkiinii iyo falanqaynta halkan laga jeedin doonana waxaan idin rajayn doonaa inaad qaadi doontaan loona abaareenayna runtii in haweenka runtii تعدي لو جيستو barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaq oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay in laga hortago wax kasta oo keeni kara tacadi loo geysto caruurta dumarka iyo waliba dadka taagta daran waxaan filayaa maanta waxay ka mid tahay maalmihii loo qorsheeyay 16 cisho ee loo qorsheeyay maalmaha tacadiga in la iska wacyigeliyo oo wax badan la isku baraarujiyo waxaan u baahanahay marka in la taxadaro dadkeena ehelkaana aan iyagana wacyi gelino mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba marka cid kasta oo fal waxay heeteenay wax shiya ku kacda waxa la marinayaa talaabo sharciga laga qaadayaa sharcigaana la marinayaa ugu dambeyntii tababarkani ayaa ahaa mid ay maalgelisay hay'adda caalamiga UNFPA halkay sidoo kalena ay fulinaysay tababarkani ururka kalkaaliyaasha caafimaadka Soomaaliland waa Maxamed Ibrahim British TV-ga qaranka Soomaaliland Burco